السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقيمة بدن كلان تونا حسن كنا صد وهذا برنامج كنا أخبارات كفن كأن كل وذاقنو هدي آتي صاحب نوع عصب جنال كي يسبس كراب سار برنامج كنا حنكو سوق عالم دنا شيء كوين كحساب على ما بكو سبس كدة أهلنا فيلم كوين ماستر سوبر ستار في جهو جامية كي يكاس وعذر والي ولد لقايو فيلم كي رفيت جاء كراك سوبر هيد نقضي فيلم كرد دب عن أكثر كلو مك عرام بثني هو جامية كي يجن عسان يسعلنا يو يشي كوين كنا سوق عالم دنا قيب كتة أكثر كفرون دوان أو كل دواخ جور كي سبشان جودين ولد عدانو warar kale oo xiiso badan bal markaa kowaad aan ku bilaawno ciwaanada qofku madama jirto superstar fijay maadaama filimkiisa master ganacsi heer sare uu sameeyo sida haatan diiwaan gashan daawadayaasha wada mashruucaan wuxuu ku socdaa inuu dabcan toddobaadkiisa kowaad bal lacagtiisa uu soo celiyo kadibna hid uu noqdo wixii markaas ka dambeeyay uu dagaalamo sidii uu blockbuster ku noqon lahay sida haatan shaaca laga qaaday filimka master maalinkii saddexaad ama day 3 waxa uu suura gashay gudaha hindiya inuu ganacsi wanaagsan ka sameeyo mashruucaan sida haatan diiwaan gashan daawadayaasha madan ogaada master waa film tamil hoggaamiyuhu ka yahay superstar fijay mashruucaan waxa uu soo gashay 16 karoor inuu gudaha hindiya nadiif ka keeno maalinkii saddexaad tan waxay ka dhigantay marka daawadayaasha qabab master ku waxa uu dabaal degan filimkan iska leh maadaama mashruucaan sida haatan lacagta nadiifka gudaha hindiya ka soo xareey ay tahay 17 karoor waa 69.99 karoor waa almost 17 karoor ayuu saddex maamul ku keenay lacagta nadiifka ee gudaha hindiya markii gross money la dhana filimkan wuxuu soo xareey 18 karoor akhbaarta intaas waxa ka weyn daawadayaasha qabab haatan baraha bulshada waxa ka bilaaba trending ku aadane filimka master inuu ka tilaabo 100 karoor waxa loo yaqaan world war gross saddex maalmood kaliya uu fijay wuxuu kaga tala filimkiisa 103 karoor waa lacag dabcan almost gaarayso 13 ilaa 14 dollarka mareykanka filimkan guul weyn uu gaaray xitaa dhulweynaha tamilna duu wuxuu ka keenay 71 karoor ka keenay sidoo kale markii la fiiriyo daawadaasha qabad dhankaasi talug wuxuu ka soo xareey ilaa 10 karoor ka keenay markii la fiiriyo dhankaasi karnataka wuxuu ka soo xareey filimkan ku dhawaad 6 karoor waxa muuqata markaa mashruucan inuu guul leh la gaar rabo sidoo kale markii la fiiriyo suuqada caalamkana filimkan saddex maalmood wuxuu kaga soo xareey 23 karoor waa ganacsi kale oo heer sare saadartay markaa world war garoos ka fijay filimkiisa waa 103 karoor ayuu keenay muddo 3 maalmood 100 karoor kaga tilaa waa power star kama awooda fijay u leey saadartay daawadaasha qabada filimka master wuxuu noqday mashruuca sadexaad ee uu hoggaamiyay ka yahay fijay oo dabcan 100 karoor ka badan soo xareey waliba 6 filmna uu dambas fijay uu sameeyay 6 filmna xariir wuxuu sameeyay haatan 100 karoor ka tilaabeen sadexdiisa film waxaa kamid markii aan soo qaano thubaku kaithi terry bariva mersal sarkar digil ee master kan uu tilaabsaday haatan wuxuu barbareeyay superstar rajni kanta ama jastolo ee dabcan atooraha kaliya ee koonfur hindi ka soo jeeda kaasta oo in ka badan 8 film sameeyay oo 100 karoor ee ka badan dabcan soo xareeyay bal markaan aan fiirinay filmka master day 3 maalinkii saddexaad ayuu ku furmay ganacsiga mashruucan uu iska socdaa marka la jawi degan ku jira waxa la rajaynayaa maalinkii saddexaad filmka inuu keenin doono 15 karoor ilaa ay ganacsi u dhaxay 16 karoor gudaha hindiyan keenina filmkan waxa si weyn u kaabay dhulweynaha tamil nadu oo aad iyo aad u kaga gadnaa waliba maantadii hor marka la fiiriyo tamil nadu wuxuu kaga furmay 800 xilligii dabcan galabkiin wuxuu tagay hindi 900 fiidkiina wuxuu tagay 900 maanta waa sabdi waxaa la rajaynayaa axaddan inuu si waalo u gadmi doono maadaama ay tahay maalin nasiina ogaada waxaan ka hadlaynaa xilli hindiya 100 tiyaatarada xiran yihiin saameynta coronavirus ay jirto haddana fijay wuxuu u gadnaa filimkiisa in jawi caadi uu ku jiro aan sii wadna sheekooyinka master day 3 markii aan fiirinay early estimate ka daawadaashkan badan waxaa la rajaynayaa mashruuca markii la isku daro gudaha hindiya daafaca caalamka marka leeto inuu gaari doono 25 karoor taasi oo ka caawin doonta filimkan muddo 4 maalmood inuu ku gaaro 125 karoor ama 130 karoor inuu ku gaaro 4 maalmood filimka marka master waxaa la rajaynayaa toddobaadkiisa koowaad markii uu dhameystay inuu mashruucan 200 karoor keenin doono horena waxaa idin dhahnaa filimka master hadii uu 200 karoor gaaro ayuu noqon doonaa film guuleystay maadaama 100 karoor saami ahaan qoliyaha cajaladaha qaybeen ku iibsaday marka fijay hal toddobaad wuxuu u shaqeyn doonaa qoliyaha cajaladaha qaybiyan filimkan lacagtooda in uu soo celiyo toddobaadka dambena faa'iida u bilaaban doonto actorkan iyo tiimkiisana waa hore macaash ka dhargeen sababtoo filimkooda 200 karoor ka badanay ka heleen 100 karoor qoliyaha cajaladaha qaybi laga qaaday lacagtkanna waxay keenay xuquuqaha kala duwan ee iibiyeen satellite-ki digital-ki muusigada iyo meelo kale ka heleen marka fijay iyo kooxdiisa mar hore shaqeysteen qoliyaha cajaladaha qaybin hadda u shaqeynayaan toddobaadka markuu dhamaado toddobaadka xigana waxaa u bilaaban doonta faa'iido intaas aan kaga gudbeynaa superstar ravita jahambali aan dhahna sababtoo filimkiisa karaag waxaa lagu dhawaaqay super hit inuu yahay hore waxaan u dhahnay filimkan hiid uu gaar lacagtiisa soo celiya haddana wuxuu u tilaabay super hiid u tilaabay karaag wuxuu noqday film si adag u gadmaayo dhulweynihiisii talugu iska dhacay superstar fijay filimkiisii master mashruuca marka super hiid uu noqday waxaan sugi doonaa toddobaadka dambe inuu noqdo blockbuster haatan wuxuu dhameystay hal toddobaad ama toddoba maalmo masrax uu saaray maadaama filimkan sabtiga hore masrax la saaray maalmo kooban la daawaday laakiin axaddi ayaa si toos loo daawaday sidaa darteed marka mashruucan haatan super hiid uu noqday haddana in la wadaagno dhayt dabcan dhayt 7 maalinkiisii lixaad filimkan ganacsi uu sameeyay 3
كرر وحكا كانت دلوك يسد تلوغو هالك دمعان في جي فيلم كيسان لبا كرر يبار وحكا كانت تاس او مجنان سمركا سادة مشروع كراغ دلوك يسو وقولستي او قولوين وقاري عن سيوادنا مركو حكت فيلم كراغ داوغا داشق ما بنا رفيه تاجا كلي هنبالي الله مدرين وحيابال لحسي كروحا قيب كان سوق هذا كان فيلم كان هاتن لعكتي سو قدا هندية او نظيف كان مركو لفيري وحو سوحري سادة ديوان قشن سكان لبا تنكرر قدا هندية نظيف وكاني سادة كلمكي لسوقودنا قناع السيكيز ديبات إدان لمشروع عن وحمرية صدني أفر كرر أيو كان تاس او كدقى مركة فيلم كان اوغادة وحالو إبسد السادة هناك كدوا جنائي لعاق ودح يسل لحي تبان كرر إلا سديد يتبان كرر لو إبسد حدنا دا وداشق مبادا فيلم كان وحال لغيها لي لعاق تساميق إلا باتن كرر نظيفة لغيها لي وقلية عجر دا قيبان كالا مركة لعاق تنتي سول لابتي أيا واحد بالله وتمعاش سادة ساكين تمركة كراغ إنو لواقي هاتن سوبر هيت إنو يهي وحي كدن بيان وحو أسو عدا فيلم كان بلاك باسر إنو غير ما دام لباتن كرر سامي هدا لغيها لي هدي وشين لباتن كرر سامي إيقارو وغنع سيجي سيجود أو نقضى أفرتن كرر والي وال وحي كدن فيلم كان بلاك باسر وينو نقندونا سدو كلا مركي آفرنا فيلم كان حتى مانت أو سبدي إيه أو تدبات كي سي لبات أو بلاو دي وحو كفر مي تدبات بقول كيو كفر مرن كاس إيه دبعا هاي دربات أو غار آن مركي لفير شحرون إيه تلوغو سدو كلا حلقي قلب كان وحو غاري سديتن شام بقول كي فيت كين وحو كدوي إنو غارو وقتي أهان ما دام هندي نغو ريان وحو كدوي إنو غاري سغاشم بقول كي مركي رفيت تجا أسيغان هنبالي عندهنو ما دام مشروع يسي أو نقض سوبر هيدوين أكثر كلوه مع عرام بوثيني لما دير سنكر سكستو فيلم فيلم كيس لوه مع عرد لوت لليلي شيك هان لا دهدم عم جاري كر فيلم كيس الدام إتميل كها هذا أنا مشروع عن تو دايز كنا عسوي سمي واحد مقطع في فعلك وأدن إنه قولي سنكر واللي بوحه استسبدي أحد وويك إندي وح مقطع مرك فيلم كرد وقليها عجلها قيبيان كوي بسدين أفرد تبان كر لا عشان تبان كر أنت ولا حس مشروع عن العكس السعيلين كر مرك لقى عبر قاتو قاب كفيلم كانوا وجد مايو دا ودي عشق ما بدنا فيلم كان هات وح جاري تبان كر وقنا عسوي سجودا هندي جاري مرك لقى عبر قاتو ku socdo sidoo kale tan qoliyaha ajrada qaybiyan saami ahaan ku dhawaad waxay ka helen markii la soo diray dibad idal ku dhawaad 7 karoor oo soo laabad almost waxa la markaa filmka red oo sheekadiisa liiday kontan boqolkiiba lacagtiisa uu soo celiyay markii laga cabir qaato waa liwa sharkiis inuu 7 karoor gaaray sidoo kale tan filmkan lagu iibsaday 14 karoor 16 karoor still wuxuu istaa janis ku filan oo hal todobaad uu sii gadmi kara maadaama filmkan uu noqday awood uu ku gadmaya aktarka lagu magacaabo Rambo Fini markaa Rambo Fini lama dhayirsan karo filmkan asiga sabab ah inuu gadmo laakiin waxaan ka xunnay aktarka lagu magacaabo bala ma kun dasrani bas film kiisi aladu adaras oo kula jira dabcan aktar ka caanka sonu suud iyo barkashad oo soomaaliyo qaanin sarabta filmkan wuxuu noqday mid socon way maalinkiisa kowaad hadii uu keenay 4 karoor maalinkiisa labaad oo sadac weyn uu sameeyay ilaa 100% ka badan wuxuu keenay 2 karoor saa dartay marka filmkan laba maalmood wuxuu soo xareey 6 karoor markii la fiiriyo saamiga laga helay world war kan 3 karoor ibar uu gaaray ayadoo lagu iibsaday 11 karoor ilaa inta u dhaxay 13 karoor waxay ka dhigantay marka filmka aladu adaras wuxuu noqon doonaa mashruuc fashilmay oo guul dareystay marka waa ka xunnahay aktarka lagu magacaabo bala ma kun dasrnivas asiga kaliya guul dareystay oo ragga kale waxa moodaa fijay kiis waa socda halka dabcan rafita ja filmkiisa karaag super hit uu noqday red filmka Rambo Fini hoggaamiyay ka yasan hadduu ku socdo wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay oo asigana average noqon doono intaas aa sheekooyinkaas ay u gudbeen arrimaha ganacsiga aflaanta bal markaana soo qaadan akhbaar xiisa badan oo ku aadan xidiga la wada jecel yahay ninka lagu magacaabo Faruun Dhawaan ugu dambeyntii uu ka bixi doonaa dabnimada ama single-ka uu yahay wuxuuna guursan doonaa gabadha lagu magacaabo Natasha Dalal waan wada ogeyn Faruun Dhawaan Natasha saaxiib inay tan iyo yaraantooda xilliga college-kooda dhiganayeen ayay dabcan saaxiib ahayn laakiin haatan Faruun wuxuu rabaa xilligiisa official inuu ka dhigo aabbiis David Dawana si rasmi shaaca kaga qaaday in bishan gudaha arooskooda u dhici doono arooskooda xitaa waxaa lagu martiqaa doonaa qaar ka mid ah jilayaasha Bollywood ee Faruun Dhawaan iyo qoyska dheer Dhawaan aad iyo aad ugu dhow waxaan ugu horeyn doonaa Salman Khan iyo Katrina Kaif iyo shakhsiyaad kale ayaa arooska iman doona hadaba sida haatan diiwaan gashan shaaca ka qaaday shabakada caanka ee Bollywood hoggaamiya 4-laatanka bishan Janaayo ayuu dabcan arooska dhici doonaa ama todobaadkan dabiiqadiisa ayuu todoba arooska dhici doonaa Faruun Dhawaan iyo Natasha Dalal magaalada Mumbai uu ka dhaca saameynta COVID-19 awgeed dad aad iyo aad u kooban lagu casuumi doonaa wiilkan wuxuu ku jiraa waqti fiican maadaama filmkiisa ugu dambeeyay Korean number 1 oo TV-da blockbuster ka noqday sidoo kale shirkadda caanka Disney bal hoostarna macaash fiican ay ka helaan Faruun Dhawaan hadda wuxuu go'aansaday Natasha Dalal inuu aqal galo waxayna ka dhigantay marka xidigan waxa uu bilaaban doonto xilligiisa uu gali doona bisha malabka waliba waxa la sheegay deegaanka loo dalxiistay la yaqaan Alibuk ee ku yaala duulaadka Mumbai oo meel xeebad ah ayuu dabcan jasiirad yar ah ayuu dabcan ku aqal gali doona Faruun Dhawaan sida haatan qoyskiisa shaaca ka qaadeen annagana hambali ayaan leenahay sidoo kale sheekooyin kale jira waxa qayb ka daawadaash qabadaan soo qaadan karnaa
gabadha lagu magacaabo Anushka Sharma waxaan ognahay toddobaad ka hor hooyo inay noqotay isayga Virat Kohli oo cricketka ciyaar wuxuu soo dhayn nolosha inuu ku soo biirtay gabar haatan qoyskan waxay ka codsadeen warbaahinta Hindi iyo soo kale sawir qaadayaasha iyo journalistiyaasha in culayska laga daayo oo gabadhooda aysan noqon wiilkii Tamar Alqaan oo kale Saif Alqaan Karina Kabur waalid u yihiin kaasi oo dabcan warbaahinta maalin walba ciwaanka ku galan jireen sawirro kala duwan ee qaadan jireen marka Anushka Sharma waxay leedahay nolol degan aan galno fadlan culayska naga dhaafa maadaama hooyo ay noqotay xidigtan waxay sheegtay in arrimaha shaqada ka nasan doonto oo laga yaab inay kusoo laabato bisha May ama bisha sanad ee sanadkan wixii ka dambeeya ayay kusoo laaban doontaa arrimaha film jirista laakiin Anushka Sharma haatan shaqada way joojisay marba hadii toddobaadka hore gudihiisii hooyo ay noqotay aan sii wadno qodobada kale jira waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qabad maanta kale aflaanta soo baxeen ama Today in History film caana soo baxeen oo Bollywood ka ah filimadaas waxaan ku xusi karnaa oo soo qaadan karnaa hadii aan filino oo qayb ka yahay filimka lagu magacaabo Jandi Jokto Jaina oo Akshay Kumar iyo soo kale Deepika Padukone wada jileen oo Deepika labada door ay ku matalaysay Mutum Chakraborty uu ku jiray mashruucan wuxuu soo baxay daawadayaasha qabad sida haatan diiwaan gashan 16kii Janaayo sanadii 2009 laakiin Jandi Jokto Jaina wuxuu ka mid ah filimada ugu xun Akshay Kumar ebed sameeyay filimkan uu burburay waa film disaster ee ganacsi ahaan markii la fiiriyo sidoo kale daawadayaasha qabad toddobaadkan oo kale ama maanta kale filimada soo baxay 16kii Janaayo sanadii 1998 waxaa soo baxay filimkii Mutum Chakraborty lagu amaanay ee lagu magacaashay ee Hindustani filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average wuxuuna ka mid ah filimada ugu bandhigay facay Mutum waxaana lagu magacaabay Shar ee Hindustani sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Alone oo ay wada sameeyeen Bibasha Basu iyo Saigada Karan Sinja Grover wuxuu soo baxay 16kii Janaayo sanadii 2016 laakiin nasiib darro filimkan cabsida badan Alone oo Bibasha Basu hoggaamiye ka tahay wuxuu noqday film guuldareystay sidoo kalena waa film flop ah waxaan kala soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Ek Hasina Thai mashruucan asigana wuxuu soo baxay 16kii Janaayo sanadii 2004 nasiib darro filimkan waa film guuldareystay oo flop ah laakiin Saif Alqaan bilada badan ku qaatay aad lagu amaan bandhigga uu ka sameeyay wuxuuna ku matalay door xumaane waxaana kula jirta atilshada caanka lagu magacaabo Urmila Matondogar wuxuuna ka mid yahay filimada aad iyo aad loo jecel yahay marka noqoto fariinta dhanka thrillerka ama actionka iyo qiyaanada isku jirta la soo gudbiyo daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka fanka aan ku soo qaadanay intaas aan ku soo ilaalinaynaa fadna fiirkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.